وفدigan oo hoggaaminaya madaxweyne ku xigeenka dawladda Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Hagar Dubageeche maanta Bradwayne soo gaaray waxa qayb ka aha gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka mudane Maxamuud Macalin Cabdulle waxa soo dhaweeyay maqaam sare leh gudida diyuuradaha wasqliif ee Bradwayne uu sameeyay mudaneyaal ka mid ah labada gole ee dawladda Hirshabeelle maamulka gobolka Hiiraanka ee degmada Bradwayne odayaasha dhaqanka haweenka dhalinyarada iyo saraakiisha ciidanka qalabka sida madaxweyne Yuusuf Axmed Hagar Dubageed ayaa diyaaradda markii uu ka soo dagay waxa uu salaan sharaf uu ka qaatay cutubye ka tirsan ciidanka qalabka sida ee degmada Bradwayne caasimadda gobolka Hiiraan waxa salaantaadu diyaara ciidamada qalabka sida oo sidii ra kugu soo dhaweynaya garoonka eraborka uga sqaliif ku soo dhaweeyo madaxweyne iyo shacabkii gobolka Hiiraan ku soo dhaweeyo madaxweyne waxa intaa kadib madaxweynaha uu salaan la dhex qaaday qaybihii kala gidisnaa ee bulshada iyo mas'uuliyiintii garoonka diyuuradaha wasqliif ee Bradwayne u tobnaa soo dhaweyntiisa madaxweyne Yuusuf Axmed Hagar Dubageed oo hawlo shaqo iyo sidoo kale xaalad caafimaad ugu kala maqnaa dalka iyo dibadiisa ayaa ugu horeen waxa ka hadlay munaasabada soo dhaweyntiisa madax ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan iyo qaybaha kala gidisan ee bulshada iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka mid ah labada gole ee dawladda Hirshabeelle waxa ayna sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in madaxweynaha uu Bradwayne dib ugu soo laabto mudane madaxweyne ku soo dhow magaalada Bradwayne buriyaha waxaa ka maqnayd magaalada Bradwayne howlo shaqo madaxweyne waxaan joognaa magaalada Bradwayne waxa kuu soo dhoweynaynaa gacmo furan waxaad ogtahay magaalada Bradwayne in culaysyo badan oo fatahaad ay ka dhaceen sidaa daraaddeed magaaladii aan la juurin gudaheeda inta badneed qaxooti la wada yahay madaxweyne ku soo dhowo magaalada Bradwayne mar saddexaad adiga iyo wafdiga aad hogaaminayso uu ka mid yahay gudoomiyaha hay-adda sadma iyo tiimka kale oo la socdo madaxweynaha aadaa u mahadsantiin dhammaantiin in salaan kadib mudane madaxweyne soo dhowow ku soo dhowow magaalada Bradwayne ku soo dhawow mas'uuliyadaada madaxweynenimo ku soo dhawow magacaada sareeyo ee Dabageed ku soo dhawow magaaladaadii oo imaaneysa marka labaad waxa mahad iska leh dadkan sharafta badan oo quruxda badan oo u taagan soo dhawaynta madaxweynaha xigeenka dowlad goboleed Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed madaxweyne soo dhawow wadanka waa wadankaagi wafdiga kula socdo gudoomiyaha hay'adda maareynta iyo masiibooyinka dowladda federaalkaas waxaan leenahay soo dhawow gudoomiye barasho wanaagsan waxaan ka arkay jirmiidiha laakiin maanta layfaan ku salaamayaa madaxweyne wadanka waa wadankaagii dalkana waa dalkaagii waana lagu tabay maadaama madaxweynena aad tahay nabadoonkii ummadaana aad tahay ummadda waxaa ku dhacday fatahaad badan dadkii waxay noqdeen booda barakacayaal waxaa dhacay dadkii gurihii ku jira masquulihii dhan inay ka wada dumeen dhibaatada jirta waa la socotaa mudane madaxweyne anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada dowladda Hirshabeelle ee ku sugan gobolka Hiiraan magaalada Bradwayne waxaan ku leenahay ku soo dhawow magaalada Bradwayne hadda salaan madaxweyne beledkan waa beledkaadii waa gobolkii aad madaxda ka haydeen ee dowlad goboleedka Hirshabeelle bulshadan waxay halkan u taagan tahay inay ku soo dhawayso kaada ku soo dhawow dadkan madaxweyne ku soo dhawow asoo biib xagashay dadkaadii colaadna u gaaray ku soo dhawow maanta inaan iskugu imaano degmada Bradwayne gobolka Hiiraan annagoo soo dhaweynayno madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar runtii mudane madaxweyne ku-xigeen waan ku baahneen imaashaada mudane madaxweyne ku soo dhawow degmada Bradwayne gobolka Hiiraan wixii war ah maamulka qaybiis kala duwana sheegay saakito dadkan waxay u soo diyaar garoobeen soo dhaweyntaadii degmada Bradwayne waxaa iskaga soo dabala laabatay dagaaladii ay la galeen kooxaha nabadiidka ee qawaarijka sidoo kale biyo fatahaadihii ka dhacay degmada Bradwayne daruufo badan ah haysta dadka degmada Bradwayne ku nool wax badan oo miidiya inaan ka sheego aan rabinna way jiraan gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo wafdiga madaxweynaha qayb ka ahaa ayaa dhankiisa hadlay waxa uu ballan qaaday inay sii wadi doonaan gurmadka ay gaarsiinayaan qoysaskii saameynta ku yeelatay fatahaadda gobolka Hirshabeelle ee Bradwayne anigu hadda waxa waaye wafdiga madaxweynaha ka tirsanay marka waxaan rabaa dadkan la hadlayaa marka aad iyo aad u mahadsantihiin soo dhaweynta wanaagsan oo sharafta leh oo aad nagu soo dhaweyseen waxaan rabaa inaan idin sheego hay'adda aniga gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinkan ahay dabcan waxaan u maleeyay laba isbuuc ka hor halka aad kugu imiday idinkoo biyaha dhex fadhiyo mar labaad hadda madaxweynaha qaanta uga soo qabtay markii aan idiin imaanayay
madaxweyne yuusuf xagar dabageed wuxuu ugu yimid xafiiska wuxuu dhahaa dadkiigi biyahay dhex fadhiyaana aad meeshaas saasaan ku soo gaaray waxaan ciradaantii iyo hay-adihii aan ugu yeernay halkan waxaan rajaynayaa inaad jawaabtaas aad aragteen waxaan annaga hay-adda maalinta masuuliyiinka ay soo dirtay 50 baabuur oo runtii aan ogahay qaarna inuu yaal qaarna dadkii u baahnay ay qaateen la siiyey waxaan rabnaa inta taalana insha allahu tacaala in la dhiibo inta oo soo hartana mudan madaxweyne waxaa halkan kugu imiday inaan runtii indhahayga mar labaad ku arko waxaan ognahay inay biyuhu markay baxayaan ay dhibaato geysanayaan sida hadda meeshaan ka sheegteen musqulihii iyo dhibaato badan iyo cudurro ay ka imaan karaan arrintaas haddii ilaahay yidhaahda iyadana ka macaamusi doono waxaan rabnaa mudan madaxweyne hay-adaha qaarkoodoon halkan ugu yeernay waxay rabaan ilaa iyo hay-adda king salmaan ilaa iyo 5,000 oo qoys inay ka qaybiso oo magaalada keento hay-adaha kaleetoodna waa ugu yeeraynaa inay runtii hay-adaha caafimaadka iyo hay-adaha kale yimaadaan waxaad mar kale iga codsatay hirshabeelle guud ahaan inaan mataqaanaa gaaro oon wax gaarsiino warkaasi aad runtii aad iga codsatane waa ku tala jirnaa sida waa ognahay inay magaalooyin badan noo dhiman yihiin oo waaweyn madaxweyne ku-xigeenka dowladda hirshabeelle mudane yuusuf axmed hagar dabageed oo soo xiray munaasabadda soo dhoweynta ee bredwayne maanta loogu sameeyey ayaa ku dhawaaqay in 25-ka bisha soo aadan ee julaay uu dhacayo duubka ugaas yuusuf ugaas xasan ugaas khaliif ugaas rooble ugaaska guud ee beesha xawaadle madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah al-shabaab waxaa madaxweynaha uu ka hadlay ka dowladda hirshabeelle ahaan waxa uga qorsheysan burcad ka jid gooyooyinka dadka shacabka ah ku dhibaateeya ee u dhigta laamaha amniga bredwayne ayuu faray in tallaabo ay ka qaadaan dadka hubka iyo gaadiidka sida sharci darada ah ugu dhex wata gudaha bredwayne ee ciidanka aan ka midka ahayn dadka reer shabeelle waxaa iga sarreeya hal madaxweyne oo madaxweynaha reer shabeelle ah maanta anugu salaantiin asiga ka bilaabaan rabaa dadka la isoo dhoweeyey maanta aniga iyo waftiga ila socda labada gole heer labada gole hirshabeelle golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada maamulka heer gobol iyo heer degmo shacabka qaybihiisa kala duwan oo odayaasha nabadoonada ay culimaawdiinku way horeeyaan iyo gabdhaha sharafka badan dhallinyarada ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ama qaranka soomaaliya oo militariga iyo booliska iyo nabad sugidda ah iyo kuwa dib u xoreynta hirshabeelle ama gaar ahaan kuwa gobolka hiiraan oo halkan ku sugan waa idin salaamayaa marka hore saxaafadda dhallinyarada qof kastoo sharaf laho meeshaan fadhida sharafkay leedahaan ku salaamayaa salaanta islaamka guddoomiyaha ururka dhallinyarada wuxuu ka mid yahay dadka mas-uuliyiinta oo heer gobol iyo heer degmo aan u jimciyo u ahay dhammaan bulshadan qaybaheeda kala duwan qof kasta masabku ku fadhiyo iyo sharafkiisa wax walba ugu horeeye salaanta islaamkan ku salaama asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib shubka ugaaska duubka ugaaska oo lagu caano shuba beesha xawaadle ay ku casuuman yihiin xawaadlow meel kastood joogtiin gaar ahaan kuwa meeshaan ka hadlaa taagan ama imaqlaahow waxaa laga soo go'aamiyey shirkii nairobi warka aan sheegaho xawaadle wuxuu hadda 20-kii hore u fuli waayo 25-ka julaay loo yidhi biyobaxadii iyo xidkii ilaahay oo waajib ahay oo akhyaarta inay ka soo qayb gasho la rabaa dad badan oo ka mid uu aadaa ilaahay u suurtageliyo aan 25-ka julaay guddigaa maalinkaas u saarnay oo shaqadaas waday
dadaalkii hadda sida baryahan igaygu soo dhacdayse haddaan wax laga bedelin walaxaa laga hallaabaa si wax looga bedeli lahaa aan ka tashanno. Anigu ma rabo inu qof eedeeyo, ma rabo inaan walaxaan jirin sheego, dadkaa waxay moogyihiin ma jiraan. Waxaa beryahan cadowga laga soo sheega ama tallaabooyinka cadowgu qaada oo caalamku la socdo, adduunku la socdo, Soomaaliya la socoto, qofkan wax ogeynu ilaa qoortaa kuu gelin ay ka mari, nimankaan ilaa laguma aadin. Waxa walaxaa hallaysana, waxaa hallaysana la toosina haddii aan laydmo. Dowladda Soomaaliyeeda inay toosido waxay kula tahana dadkii yidhaahiina ayadaa laga rabaa. Anaga haddaa Hirshabeellena dadku waxay yidhaahiin aynagu ammaanaan annaga iyo shacabkaynaba inaan dagaalka dowladda la galnay, dadkayna gelinay xurti yahay Hirshabeelta. Haddii sidaan hore u ahayna la fiiriyo sax waata, laakiin wax Hirshabeelle la yidhaaho xura ma jirto. Hirshabeelle waa laba gobol oo magacyadoona taqaaniin, bariyay xur ka yihiin qoraxsin oo dhan, ka soo bilaabo meeshay Muqdisho ka gasho, ku keen meeshay Itoobiya ka gasho, waa la haystaa. Dadku waxay u qabaan in qolo wax gaara loo qabanayo ama deegaan wax gaara laga sameynayo. Maya dagaalkaa sida u qorshaysan, dagaalka ugula diraa cadowga aa sida loo qorsheeyey, meeshan inay joogaan waa lagu ogyahay, qorshihii ka samaysnaayaana lagu geynaa. Ninkii ka qayb qaata ama ku dhintana sidaan kuwii hore uga qayb qaatay ama hadda ku dhima doona aan u ammaanayno ama ugu mahad celinayno, kuwaasuu shirkadaasuu ku jiraa, shirkada warkaasuu shirka wax weya. Annaga dadka aan madax u nahay haddaan kuwa shalay ka dhex muuqanno oon hor soconnay, waa ku guulaysanay kuwa kalena in horkacnaan isku dayayna aan ku guulaysanay ilaahay idinkiisa. Dadka reer Hirshabeelle waxaan ka codsanaa inay guulaysteen, inaynay isku qabin, oo hadday taaka laga cabsanaa, laakiin taaka hadday cabsanayaan xusul xusul ayay laga cabsada u haya, day taaka ayagu cabsanayaan xusul laga cabsada u haya. Warkaas aan ka dhegeystay Dr. Cabdixiishe ahaa ad waxaaga isku duwata moogtaa makrofonada qaadato war waa heli baaci ka cabsad uha. Dowladda Soomaaliyeed ni Hirshabeelle kala jeceshahay ama Bariga Qoraxsan ay kala jeceshahay ma ahan, dadkana anaga ugu wakiila, qorshaha uga samaysan meeshaana waa ogna. Annagaaba weli u gudbin horta dowladdu si loola gudbiy tala waxay leeyihiin miidaayi ka hadlaani waxay leeyihin meeshaa dowladdu ciidan ka keento war meeshu xer ciidan maa ku taal ciidan lagala jirinaa mug horta cadowga laga bixinaa in kii ka bixi lahaa uu aado maaho, in qorshe loo sameeyo maaho, qorshihii qaranku sameeyey anugu aan ku shaqeyno maaho. Saas waay mana noqon karto bari xur ayadoo webiga dhinaca kale qori lagala taagayn. May dala tahay webiga dhinaca kale in laga taagnaado dad ay soo waca ama ii imaana bay leeyihiin xawaala maa warka haysa adiga haye. Shabaab heebel waa la heshiir, heebel waa la heshiir, heebel waa la heshiir, hebel waqti hebel ula balansan, hebel waqti hebel ula balansan.
شباب شغدوني ما يكتكين مسوا لك عاد كذاين الهرت ما يواي قف حوا الله ما مكان تقال كاران قلينا هني لقيت دي دي أجرتو يعني وكون أصوص أنا نعم على هواي ما يواي هذا أنا أقف كل شيء لقال لي حد وراك الله وركاس وركاس لقال الله